kusoo dhawaada oyga maansada Soomaaliyeed. Bismillaah, magacaygu waa Nimco Ahmed Faatax, kuma gaadheer go'aaro. Halka waxa ku duubi doona maanta gabay la yiraahdo dhaladkii Sanaag oo gabay jacayl ah. Gabaygu waxa ku bilaabmi doona qalbi dhaarsan maan ku dhanqalan oo dhanaba aadin. Xiskanaad ku dheeraatayd culaytii dhiilkiisa iyo laabtankii u dhalisan baa kaadhi suga jeere. Dhaladkii Sanaag baa tahay dhaamankii baraye. Dhaqankii akhlaaqdaada wacan dhiiri hadalkaaga. Dhugmadii jaleecada cudoon dheh hamidabkaaga. Raganimani lagu dhaabay oo dhiiran baa tahay. Rabbi kuma dhantaalay cashqeen laygu ka dharashay. Ismihiisa noqoo qalbiga dheeli ka ilaali. Ana dhaawacaad mudato baan dheemihii noqone. Isma dhaafno jeeran dhinto ilka lay dhigo ee. Adna hayga dheeraan qalbiga waa dhexurudaaye. Ma dhaqaaqo ruux caashiq dhilay oo ma dhiidhiyo ee. Dhadhamada ma quuto ma dhamadhayda xoolaha ee. Sida qaalin dhigatooday baan qori ka dhuubnahaye. Dhib ma qabo la sheego misena dheelmad baan haye. Dhimirkii garaadka ragana qiimo dheer tahay. Ila dhugo xanuunkana dhambalay waa dhib iyo hawle. Ila dheeho waaye hadhabta oo hadhicisoobin. Ila dhugo waxaan daadinahay oo iyara dhiiri. Dhibta ila wadaag oo hadhan way ku dhaawiciye. Dhidigaansho uun haygu tirin ruux dhan baan haye. Oo dhiigga saan kuugu shubo igu gara dhuuxa. Oo ruux dhuliyaal uun ha noqon dhimasho weeyaane. Dhabeel buu raguba dhaadaya taanaanigu dhahay.